ولكن يجب ان يكون هناك من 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 door boqol sano ka horba xoog nalaga qaatay xooga suuq ku imaaday ama hadiiba ay dhacdayba maxay ugu soo noqon waayay inta inta laakin een barnaamijkan oramadu ay wado ee dalbalaarsiga ee wariba ay ku doonaysay in khayraadka Soomaaliya inay gabi hanba inay la wareegto ee ma aha markii uu horeeyay oo hadda ma taqaan ay bilaabeen waxa muddo dheer bay waxay wadeen daraasad ku saabsan dhulka Soomaaliya inay sheegtaan waxay dib wada muqaal ka hadlay waanin wadaad ah isla markaasna muddo 30 sano ku dhawaad dhulka Soomaalida qayb badan ma taqaanay ku noola oo jooga sidoonka sana wuxuu sheegay daraasad uu waday oo uu sameeyay inuu ku ogaaday dhulkan Soomaaliya ay degan yihiin in iyagu ma taqaanay ay lahaayeen asalkii oo laga barakeeyay balba ka hore waxay la daawataa muqaalka ninkan kadibna falanqeyn kooban ayuu gali doonaa ee bajira oromo raafu dhanne isaani u tooyma ee ñu tooyma Soomaali ma him ee isaanu ma tiitu la fatana oromo raafu dhanne isaanu ma hima guddaan isaani barfasoor isaani wallaalaan isaani juftini walla fa asiga digana dubbachu fireer ee isin la fakana maalin bartan la fatana awani keesha tuu ka soo laabana marka ku dheeran meenno ee ninkan muqaalkiis waa dheera ee wuxuu ka hadlay in dalka Soomaaliya muddadii 30 sano ah oo cilmi baaristaas uu waday ee wuxuu ogaaday wuxuu yiri kooda caamada iyo kooda matana professorka dhamaan waxay mid kasta uu ku sheegaya dhulkan Soomaaliyeed ee gabi ahaantiiba gaar ahaan wuxuu u sheegay dhulka wuqooyi inay iyaga ma taqaan inay lahaayeen oo laga kiciyay oo xoog looga qaatay ee marka bal aan dul istaagno ee adduunkan iyo sida ma taqaan uu wareegayo ee sida inta badan waxaan la soconaaba oo xaqiiqana ah in dhulka hadda wuqooyi dheer la yiraahdo ee gaar ahaan dhulka hadda la isku haysta ee Sayla iyo ma taqaan inta ku xeeran baa noqotee inay ahaayeen meelaha ugu badnaa ee Soomaalida ma taqaan ay ka soo faracameen ee sidii boqortooyada ifaad oo kala ma taqaan ay ka arimineysay ma taqaan ay meesha dhigraado ee Sayla in ka arimineysay ee xilliga Axmed Guray in ma taqaan Sayla uu ka arimineey marka oromo hadii ma taqaan la yiraado dhulkan iyada lahaad yaa lahayd qabka loo qaatay marka waayo hadaan fiirino oromo wagaas way naga badnaay hadaw naga badan yihiin ee hadiiba ay dhahayn muxuu aha dhowr boqol sano ka horba xoog nalaga qaatay xoogaas uu ku imaaday ama hadiiba ay dhacdayba maxay ugu soo noqon waayay inta laakiin ee waa maxay hadda waxaan uu mataa wadaadkan uu kad uu sheegayo wuxuu sheegay wadaadkan hadan dib u noqdo in markii 30 ka sano cilmi baaristaas uu sameeyay uu buug uu ka soo qoray ee buugga uu ka soo qoray wuxuu 2020kii aan joojiyay markii Abiy Ahmed Markal dib loo soo doortay ee Ethiopian ku noqday kadibna buug isaga haban la wadaagay waa ay waad garan kartaa ninka inuu ahaa nin sirdoon ah oo Ethiopia mataan u shaqeynayay wala wadaagay waxaana mataanay uu arkay dhulka badan oo khiraad leh inuu ka maqan yahay Ethiopia oo iyaga ma taqaan inay leeyihiin waa si isaga uu ku andacoonayo weyn dhul badan oo khayraad oo anaga aan leenahay ma taqaan yaa naga magna oo Soomaaliya ma taqaan inaga heystaan ee dhowr jeer hor waxa idin sheegay ee oramadan iska yaacaysa ee guriga ka shaqeynaysa ee tuugsanaysa ee ma taqaan meel kasta taagan ee ma taqaan ay kula magan aan laayda taagan ee misaalada dadka ku ciriiriya aad dukanin ee sheegana in Islaam inay yihiin in wax ka jirin gabi ahaanba inay iyagoo dhanba gidiyood inay yihiin dad sirdoon ah oo la soo diray way jiraan in yar oo masaakiin ah oo dhiban oo ma taqaanay dhibkaas Itoobiyada de ka jira ee cadaadiska xoogan lagu hayo ee dhibaato ay saameysay way jirtaa laakiin kuwa badan oo ka mid ah waa sirdoon waana la soo diray ee sida ninka baa ma taqaanay ka mid ah oo hadda wuxuu ku leeyahay cilmi baaris 30 sano aan ku noolaa Soomaaliya aan sameeyay 30 ka sano wuxuu u munjaajoos ma taqaanay waxa waa xilliga waliba wuxuu sheegayaa Soomaaliya burburkii wixii dambeeyay iyo ma taqaanay u tagay inuu isdagaalayo dhibaato jirto Soomaali isku jirto dhibaato ma taqaan ninkan iyo buugaas iyo qoray oo inta Soomaali dhex joogay oo wareysanayo oo kala meel tagay wuxuu yiri barbaran tagay boosaasan tagay meel banaan tagay Hargeysa tagay Burco bar meel buu maray oo mid kasta ma taqaan dhowr sano ayuu ku noolaa Soomaali ka badiyaa uu yaqaan waa sirdoon marka bal aan u noqono marka waxa inta badan Soomaalidu iyo oromadu hor dad walaal ama waxna ma wadaagaan kaliya waxay wadaagaan waxa way waa diinta islaamka ku wada muslimiinta ah bas inta ma wadaagna waxba yaa lagugu sheekeynin oramo ma taqaanaya dir ah wixii la mid ah wax ka jira ma taqaanay maraha
أرام وحن وذاكنا الدين تاكا هين انتو ده مسلم كهما جرتو انتو ده مسلم كان أرامو انت بدن انك عزيني حلقي دولة دي كعانك اي جرتي واد اوغيدين ريبو مقدشو افاد أراما كان بحجري سيدو كره لوقات ده ايجا مطغان ايكو حدان قرار كيدا البيتر كالصومالي مطغان ايه قصة ميسي انك استمتان اوغيهن وحلو بحجي انا اس حريان صومالي ابو يالو بحجي وكيلو سيدو بري جري لانجي اللي مركز مطغان لكين جري قف في الصهد أرما أو لوك أرما دتشو حليس مثلاً سمعت صوت أبارتي أرما مثلاً وعزيزة وحال من كان سمعلي صوت أبارتي مقدشو يا روس صوت أباري لكن سمعي صوت أبارتي وقلت لقالي إن أرما ذا لقيت القاعدة هذي الكوميسية هي مثلاً هي هاي لكن أرما ذو أنت بدن سان عن كأرق نيبا تد مثلاً إحسان لما سمعلي حيس يقان أنت بدن وذا دريدين دبح وذاكين أحمر ذا يتكريجا أنت ما تنواس براني وأنا سنقني دي أحمرض المدبر بينه الله هينو إدري ليشرني نما كان تكريجا ناس أنت هادو دم بس بربك أنقلني وأكيد إذا ما نكون يتدري تمام كي سمالي سو قرد دجال كارتين أحمري حب ما وده كان لقى سعره كده بنا مركا نما كان وحن كده سين ديرنا ولا جيت ضد ما تغناه تدرس بينه النهاي واسكت له النهاي كوبرنا كم بدنا إنك استو حلي هذا أي تقول أحمرضي ee galeeyay koobon ee kamaanta kanisada ay sameysteen ee waxaan ka dugsan jirnay in ma taqaan ay yihiin dad muslimiin ah laakiin waxa soo dhanba iyaga ma taqaan kuma cadan waxa uu aad kaliye in dhulka Soomaa inay qaataan ee bal tusaale ku siinaya Abiy Ahmed intii aad u joogay ee wuxuu ma taqaan dakadan ee Djibouti uu isticmaalay waa dakad ee Soomaali ay leedahay weey dhulka Soomaali ka mid yahay ee Djibouti oo Soomaali ma taqaan ka mid tahay waa walaalayn waan ogni marka ee saas ay tahay يا وحد على مركا أصاب متى قناعي كح ما ينايو تبوتي دي وكسر تجسنا وح يوم متى قناعي حب لك السبالة وقاطر ما أنت متى قناعي الدنيا وسكنا تشارين نحتها وحين كنت سالس مركا حرمة حمضة ما شاء إذا يتوب متى قناعي السمين يسو يكملتها ولي بقى جرهم قرمضة وحين كملت هاي هذا مركا أبي أصاب قناعي وحولها أنا جي الصومالي ولا علينا هاي أنا جي الصومالي متى قناعي ده وين ده كميستي وين اللي باتيجي وين إسكاشنا iskaashi waa iskaashan ha laakiin markaa maxkamadda marka mar Allah leey markii aan la jibinay tikreegi markaas markaa la jibinay xamaaradi inuu inaga nagu keenay waa ka dabtay inaga ceerinayo oo leey inaan xuquuq ku qaataa aan doonayaa marka dad badan oo sirdoona oo nooc aanu kala ah yaan ugu dhaxjiray hadda nagu dhaxjiro waxaan soo xusay kalmad hadda koor ma taqaan sheekh Rashid uu sheegay ilaahay uu naxariistay wuxuu sheegay xil hor u dhintayba in Soomaaliya ay noqon doonto maamul goboleedyo oo Itoobiya u yeeri doonto maamulka sana ee u dhibi doonto mid ka mid ah maxaa aha dadka umalada iyadu u shaqeeya inay u dhiban doonto sida musabbiixii oo kale ma taana uu ka mid ah umalada Itoobiya u shaqeeyay jawaasiista Itoobiya u shaqeeyay warigii ma taana uu ka mid ah musabbiixii sadaradad marka dadka iyaga ah ee loo dhiibayo xukunka ee igu dhibanayaan say doona ma taana iyaga ka yeelan say iyaga rabaan iyay u yeelan xilli rabay u yeertaan xilli rabay waqtiga ka qaadan maxaa xukunka waxa iyaga rabay u sameeyaan marka dad noocaas oo iyagu u shaqeeya ma taqaan ayaa weey marka kama turjumi kara ma taqaan Soomaali weey kama turjumi kara hadii aan dhahno ka soo qaad ba hadda wuxuu aha uqooyi inay go'do ka soo qaato salaahan hadda haday go'do xitaa oo la ictiraafo oo inaan ictiraafno oo ay go'aan xitaa naga tagayaan dad walaalaheen weey jinsiga Soomaaliya ma taqaan la walaalayo oo ma taaneenaya hadii maanta dhulkooda lagu soo duulo la qaatana inagu dhibaato inagu tahay oo meesha ugu horeeyay ma taa ay soo aadayaan waxaanayaan ama waxa garab uga baahin waa inagu cid kale ma taqaanay maaha marka saad daraadeed marka wayna dhibi wayna gubi in ma taqaanay iyo aan arkayno dad kula dhashay oo la dhibaateynaya inaad ka aamusto aad u adag tahay waan ogeyn Itoobiya marka hadda ay dowlad deegaanka tusaale xilal kala darna ee soo maray ee jabhadii oralistay ka howlgalaysay dhibaato loo geysan jiray ma taqaan waan ogeyn dadka Soomaaliyeed way ka naxjireen habeen maal muukay waxa soo dagayeen ama ay ka heeriyeen qofka iyo ciidanka kulliga Soomaaliya ma taqaanay ahayn sadaradad marka iyagu maanta inay sidii ay lamid inay noqdaan ma dooneyno oo muxuu aha Itoobiya way dhibban tahay waa gumeyste aad u xun way adduunka inta wax gumeysta dadka ugu xumeeyay madxan ay ku jiraan sadaradad marka in maanta walaalaheen waqooyi inay gumeysiga ay ku soo biiraan 2024 wax aad looga xun yahay weeye wax dhici kara ma taqaan ma insha Allah arintana inay soo gabagabeyn doonto oo si wanaagsan ku dhamaan doonto iyo u badan tahay waa maasantiin dawad yar xogtaas kooban ee wadaadkaas uu ka sheekeynay aan doonay inaan la wadaago ee damac Itoobiya fog ay doonayso dhulka Soomaaliya gabi ahaanba inay ku qabsato.